aniga waxaa u jawaabayaa gabar caqli iyo maskaxdeeda tamaam tahay, laakiin qof damiirka ka tegay ee ogaalkeeda joogno sideeda gabar markaa tahay shalay cumar shooli iyo waxaas haystay maxamed jabuuti waa soo dhexgashay, yaa ku wacday, yaa ku yaqaan, yaa kuu dirsaday, laakiin afar dhalaal la iska soo cabaa ebelaad caaya, ebelaad caaya, dadka inay jawaabaan raba qalad waa arkaa wallaahi. Naag la caynaya arki jiray, naag wax caynaysa. Marka digniinta ku dambaysa walaalay, dhaladaada dheer iyo galaaskaaga soo dhigo, dadka laajka habeenka adoo saasaa soo gal, dad kala caytan. Aniga I'm boss always. Walaashaa markay cabayso ma ceshanayso, walaashaa ma ahan. Markay ummadda caayso walaashaa ma ahan, markay laxan u jiilaag walaashaa inaqanee miya. Which can walaal. Aniga waxaa u jawaabayaa gabar caqli iyo maskaxdeeda tamaam tahay, laakiin qof damiirka ka tegay ee ogaalkeeda joogno, laakiin afar dhalaal la iska soo cabaa ebelaad caaya, ebelaad caaya, dadka inay jawaabaan raba qalad waa arkaa wallaahi. Naag la caynaya arki jiray, naag wax caynaysa. Qofka hadduu nolosha ka dhaco calaamada lagu yaqaan mataqaana. Aniga fanaan hebel anaa soo dhaweeye, aniga fanaan hebel gurigaygu imaadaa, aniga fanaan hebel waa soo dhaweeyaa. Snapchatkan waa halka aan ku maxkamadeeyo dadka low life-ka ah, nolosha ka dhacay ee aan shaqaysan, abrahaas low life-ka ah, keliya wax ujeedkeedu yahay inta Facebook cumar shooli ma ibalay aniga heblaayi iyo boosa isxayaay never hayga sugin aniga shaqo kalaa wataa.